wakiilka komishanka qaranka doorashooyinka Soomaaliland oo qabilsan xisbiga kulmiye maxamuud cabdi oo shir jiraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay shir maalintii shalay ahayd ay isaga baxeen xisbiyada mucaaradka ee cid iyo wadani taasi oo lagu ansixinayay heerka saxaafadda ee xilliga doorashada maxamuud cabdi ayaa xisbiyada ku eedeeyay inay carqaladeynayaan doorashooyinka isagoona ka warramay sooyaalkii taariikheed ee doorashooyinka waxaanu tilmaamay in doorashadii hore ee Soomaaliland wasaaradda warfaafintu ay soo xushay labada xubnood ee ay shalay ka godoodeen xisbiyada mucaaradka ah oo ay ku dureen ay leeyihiin haddaan xisaabta qaranka loogu darin xubno annagu seeximayn si gaara waxay u dureen labada xubnood ee wasaaradda warfaafinta runtii waxay andaraa qofku markaanu sooyaalka iyo taariikhdiisi soo taalay iyo si waxayeen aanu ka warhayn arrimaha inuu ka ridaa mar kasta oo ay timaado baahida saxaafaddu wasaaradda maalin baciid un baa kaa wasiir qaranka wax ku soo ahay shuruucda dalka laga soo saaray ee inta badan aan ku dhaqanno ee wixii warfaafin shaqadeedu tahay wasaarad baa leh doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay xubnaha ka yimid wasaaradda warfaafinta marnaba xisbi looma nisbeeyo oo xeer baa qeexay waxaanan ognahay inay doorashooyinkii horena ka yimaadeen wasaaradda warfaafinta iyagoo matalaya waa wasaaraddii warfaafinta qaranka ay ka dhexaysaa taasi waa taasoo balcida duraysa sooyaalkii dib ha ugu noqoto haddaba waxa yandaraa oo ceeba marka qarankii Soomaaliland oo beri ka maalin la doonayo ciddii alla geeyaa ay xukumi doonto loo nisbeeyo xisbi gaara shaqaalihii dowladda waxaa kaloon ogtihiin kulka shaqaalaha laga yimaado ciidamada qaranka Soomaaliland waa birmageyday waa kuwa habeeniya maalinba heegankayno ah waa kuwa suuro geliyay in kaarka la qaato mar walba xisbiga wadan iyo mucaaradku waxay ku andacoodaan in shaqaalaha dowladda sida wasaaradda warfaafintu aanay dhex ka ahayn baahinta macluumaadka xisaabta qaranka waxaa dhacda inanka wasaaradda soo dirato wasaaradda warfaafintu ama tv-ga qaranka ka socda marka su-aasha la weydiiye la yidhaha halkaad ka socotaa tv-ga tahay uu yidhaha qaranka odu baxa bay ku yidhahda nimanka maanta ku cabanaya ee cadaaladi kama socoto oo ma jirto dhexumayn inankii warka u soo tabinaya tv-ga qaranka iyo idaacadda qaranka ee qaranka mataliya marka la yidhahda adu iska baxda halkaas waxto warku siin mayne haddana la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa dhex looma aha taasina waa ayaan daro meesha taallo waqti xasaasi ah lagu jiraa shacbigeennu inay wax wanaagsan dhegahood maqlaan baa loo baahan yahay shacbigeennu in dhegahood wax wanaagsan maqlaan baa loo baahan yahay axsaabta mucaaridka wixii aan sharciyadda waafaqsanayn ama ay cadaalad darro xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan xeerkaas ay laga dareeray waa xeer habdhaqan wuxuu hoos imaynaya komishinka qaranka waxa waajibinaya xeerka labada xubnood ee la duray ee la yidhi waxay wakiil ka yihiin xisbiga kulmiyana qaran bay u shaqeeyaan qaramadii hore wax lagu doortay doorashadii ka horreeyay kuwan tii daahir riyaale tii kale maxaan ku dhaha mar walba wasaaradda wasoo dirisay shaqaalaha khubarada maalintii dhawooda nimanka si weyn xeerka door ugu qaatay oo ay arag u ahaa ee wax ka qoray nimankaasi ahaay markaanagu waxaan u aragnaa marka ururadii bulshada la duro ee shuruucdii laga hor yimaado ee geedi socodkii laga hor yimaado waxaan u aragnaa inay xisaabtii mucaaradkaasiiba xisbiga wadani aanu doorasho diyaar u ahayn waayo tallaabadii la qaadaba carqaladii fudud ay gelinayaan waa cabdisalaan axmed cawood cabdi jermani star tv hargeysa